wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta somalilan cabdilaahi abakor ayaa si rasmi ah u furay xafiis ay wasaaraddaasi ka furatay magaalada barbara ee xarunta gobolka saaxil. xafiiskan oo laga hagi doono dhammaan shaqooyinka wasaaraddaasi ee gobolka saaxil ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay isduwaha wasaaraddaasi heer gobol iyo bare saabka gobolka saaxil axmed maxamed xaashi, kuwaas oo soo dhoweeyay xaruntan ay wasaaraddu ka furatay magaalada barbara. bismillaahi raxmaan raxiim. waxa aanu furnay xafiis cusub oo aanu qalabaynay, qalabkiisu wada dhamaystiran yahay. shaqaalo badan oo khabiraa injineero badan ay ka howlgeli doonaan insha allahu tacaala. maanta laga bilaabana shaqooyinka wasaaradda howlaha guud si muglah ayay ka qayb qaadan doonaan insha allahu tacaala gobolka saaxil. marka hore wasiirka iyo waftigiisa waa soo dhoweynaynaa, waxaan ilaahay ku soo dhawaada gobolka saaxil magaalada berbera. sharaf weyn bay tahay, ayay noo tahay, qiimo weyn bay sheegaysaa inaynu maanta xadhiga ka jarno xafiiskan cusub ee wasaaraddu leedahay, iyadoo runtii intii wasiirku yimid wasaaraddu dardar fara badan oo shaqadii ay qabanaysay sii lanlaabtay oo sii dalaabtay, wax fara badan oo intii wasiirku joogay la qabtay jiray. imankana master blankii magaalooyinka waaweyn iyo shaqooyin badan oo wasaaraddu de kule qorshaheeda ugu jira ayaa la qaban doonaa. annaguna diyaar baanu ku nahay wasiir inaanu kula shaqeyno, si xoogan waanu kula shaqeynaynaa. wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta cabdilaahi abakor oo isna xadhiga ka jira xafiiskan ay wasaaraddu ka furatay gobolka berbera ayaa sharaxaad ka bixiyay howlaha uu bulshada u qaban doono iyo weliba awaamir uu jeediyay dadweynaha ku jira guryaha dowladda. horta xafiiskan temporary buu noqonaya, laakiin wasaaradda waxaa loo dhisi doonaa xarun ay leedahay. waanan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. waa siyaasadda wasaaradda in shaqada la daadejiyo, qof kastoo shaqo qabanayaana waa inuu helaa xafiisku ku shaqayn lahaa. shaqooyinka kale muhiimka ah ee imka socdaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo dhowaan insha allahu idin iman doonta, timanba idin iman doona halkan lagu tababaro. shay kastoo hanti maguurta ah oo gobolkan yaalla waa la diiwaangelinayaa si uu xisaab xidhka qaranka uga mid noqdo, uga muuqdo. waxaa kaloo jeclaya inaan uga faa'iidaysto munaasibadan. waxaa kaloo jira waxaa la bilaabay in muwaadiniinta Soomaaliland ee guryaha dowladda ama hantida dowladda ku ganacsada ku noolla inay cashuurta bixiyaan, cashuurta in la ururiyo fiigaas. fiigana waxaanu ka dhignay kii ugu hooseeyey 50,000 ilaa iyo 600,000 qof kasta Soomaalilandari uu awoodaa inuu bixiyo iyadoo loo eeganayo kategoriga guryaha. waxay u badan yihiin wax ka yar $10, ugu badnaanna waxa weeyaan waa $60. marka muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa intaan hadhow toole laamaha ciidamada kala duwan ee tubatareed aanay guryihiina ku imaanin si sharaf loo qurux badan inaad iskaga soo bixisaan. Mahad Faarax, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera. dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.